بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتها بوند الهانتين با ملك استون نقدا ونيسان كنا سود وهذا برنامج كده عدوين كعافي ماتك. برنامج كان وين تدوبات كي بهال مركز وقاضن دون ودعوين كعافي ماتك وحي صعب ضن لك ده عدا فه الدنيا ده. هذا بدع عدد وجهر يسأين موقال كينا ما أنت كوس وقاضن إن وحي نور نيسان. هاف كم إذا كان سر هذا كده عدد كواوين أي وح الجهر تيكرا قفك أو هبنورليت كيس هجاتية. American Cancer Society oo ah urur ka shaqeeya arrimaha kansarka ayaa cilmi baaris ay sameeyeen ku ogaaday in 104 kansarka ku dhaca dadka ka weyn da'da 30 jirka lagaga hortagi karo hab nololeedka oo wax laga bedelo. Daraasadan oo lagu daabacay shabakada CNN ee reer Mareykan 12kii bishan aynu ku jirno ayaa lagu sheegay in sigaar cabistu 5tii kansarba mid ka mid ah ay door la xaalad ka qaadanayso. خطرها kale ee lagu xusay daraasadan waxaa ka mid ah socod yaraanta ama jimicsi la'aanta, baruurta ama miisaanka badan, cunto xumida gaar ahaan cuntooyinka diyaarsan, isticmaalida khamriga, iyo nooc ka mid ah fayrasyada lagu kala qaado gogosha oo loo yaqaan human papilloma virus. Khatarahan aynu soo xusnay waxaa daraasadan la xiriirinaysa 700,000 oo kansar cusub ah iyo in ka badan 226,000 oo dhimasho ah. Kansarka ku dhaca sambabada ayaa ah kan ugu badan ee daraasadan lagu xusay. Kadib sigaar cabidda, miisaanka jidhka ama cayilka ayaa ah khatarta ugu badan ee lala xiriirinayo kansarka noocyadiisa kala duwan. Haddaba hab nololeedka caagan, cabidda sigaarka kuna dhisan, cunto dheelitiran, jimicsi iyo miisaan yarida ayaa ah farsamooyin lagaga hortagi karo kansarka ku dhaca dadka ka weyn da'da 30 jirka sida ay daraasadani sheegayso. Dhacdada labaad ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkeena maanta waxay noqonaysaa qofkii ugu horeeyay adduunyada ee loo geliyo bamka wadnaha iyo kelyaha doofaarka ayaa dhintay 7-dii bishan ee aynu ku jirno. Lisa Pisano waa haweeney 40 jir ah oo hore loogu geliyay bamka wadnaha ayaa loo sheegay in kelyaheedu shaqada gabeen una baahan tahay in ugu yaraan keli loo bedelo. Haddaba waxa la yaab kaleh ayaa ahaa in loo helay kelya doofaar oo hidde-sideyaashooda wax laga bedelay, waxna qalliinkeeda la sameeyay 12-kii bishii 4-aad ee aynu soo dhaafnay. Nasiib darro 29-kii bishii 5-aad ayay dhakhaatiirta qalliinkeeda sameeyay ku qasbanaadeen inay saaraan kelidii doofaarka ee loo geliyay kadib markay heli weyday dhiig ku filan. Waxna haweeneydan lagu qanciyay inay dib ugu laabato kelyasafiinteedii hore. Gabadhan oo noqotay qofkii ugu horreeyay dunida ee loo bedelo laba xubnood oo kala ah bamka wadnaha iyo kelida ayaa geeriyootay 7-iyo-afartan cisho kadib qalliinkeeda kuna beegnay 7-dii bishan aynu ku jirno. qofkii ugu horreeyay adduunyada ee loo geliyo keliya doofaar oo hidde-sideyaashooda wax laga bedelay ayaa ahaa Richard Sleiman, 26 jir, isna geeriyooday muddo kooban kadib qalliinkiisa. dhacdada saddexaad ee aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa cuntooyinka diyaarsani waxay soo gaabinayaan noloshaada ama cumrigaaga. isticmaalida faraha badan ee cuntooyinka diyaarsan ayaa soo gaabin kara nolosha bini'aadamka 110%, sida lagu daabacay cilmi baaris cusub shabakada CNN 3-dii bishan aynu ku jirno. cilmi baaristan oo lagu sameynayay 500,000 oo qof 30 sano ee u dambeeyay ayaa lagu ogaaday in cuntooyinka diyaarsan door muhiim ka ciyaaraan xanuunada wadnaha iyo macaanka nooca labaad. cilmi baaristan ayaa lagu isticmaalaya eriga ultra processed food oo malaha af Soomaali ahaan noqonaysa cuntooyinka aadka u diyaarsan sida fruitka ama khudaarta lasoo warshadeeyey, hilibka qasacadaysan, iyo dhammaan cuntooyinka u diyaarsan cunis keliya ee aan gelaynin wax dab ah ama diyaarin kale. cilmi baaristan oo soo xiganaysa cilmi baaris kale oo lagu sameeyay 500,000 oo qof oo isugu jiray qayb isticmaalaysay cuntooyinka diyaarsan iyo qayb aan isticmaalaynin ayaa lagu sheegay in qaybtii isticmaalaysay cuntooyinka diyaarsan 20-30 sano ee xigay ay u dhinteen xanuunada wadnaha iyo macaanka nooca labaad. dhacdada ugu dambeysa aynu barnaamijkeenan kusoo qaadanayna waxay noqonaysaa tirada dadka ku nool daafaha dunidu waxay gaari doonaan 10.3 bilyan 2080-ka. qaramada midoobay ayaa shabakada US News ku baahisay in tirada dadweynaha ku nool dunida uu gaari doono 10.3 bilyan sanadka 2080-ka. warbixintan oo la daabacay 12-kii bishan aynu ku jirno ayaa lagu sheegay in 48 waddan oo ay ka mid yihiin Brazil, Iran, Turkiya iyo Vietnam ay tirada dadkoodu kordhi doonto sanadaha u dhexeeya 2025-ka ilaa 2040-ka. 36 waddan oo ay ka mid yihiin China, Germany, Japan iyo Russia ayaa lagu sheegay in tirada dadkoodu hoos u dhici doonto 114 soddonka sano ee soo socda. 126 waddan oo ay ka mid yihiin Mareykanka, India, Indonesia, Nigeria iyo Pakistan ayaa iyana lagu sheegay in tirada dadkoodu kordhi doonto ilaa sanadka 2040-ka.
سقال كميدة بقولي اللي حلا باتن كمدن ويكوجران سوماليا أنغولا جمهورية أفريقيا دبحة كونغو ينيجيريا أي الله شيء إن ترى ضد كذو لبلا مدونان سندها ودحه يلا بدكوني أفريقيا باتن كإلا يلا بدكوني أفريقيا كونتن ك كلا صعو برنامج كده عدوين كعافيمات كجلايب ميديا تضبط كهالمر وين كسو قاضي إنه عدوين كعافيمات كي وحي سحب ذنك العدافة الدنيا